المراكب وصلت معنا وها كوري صدح قيب أو فودي نرن جيس كأفريقيا أدرن نيروبي رك فربنا بقى نوعي جديد مراكب كا وها كسي هوري جروب نوعس عتي ندينا مارك جرماني حتى لو ها إنه لجوج وساك حالي نوعي جديد لبا قيب إلا صدح قيب أو يقول مراكب جديد أو يقول بدهين تسانيجو يمنيابلس هذه وحمل أنا لفت هذه كوري هان وحمل أنا وتي أصلي صلاتي سأن عادهم باللوس الدوي وهذه آت وخيام بدن هسوي وين تروح وين هذه حتى حالة واحد مقلة التلفزيون يتوب حتى اللقسي داي أنا وربحين دار أو كسابسن سعد الله ده نبدأ يقاب كنا هذا لغات يفود سو صلاتي وحمل أنا سوي وين في عم بندس كني يدك كنا كلا كلنا كورما سلة دوي تجيان een horta wixii maanta ka dambeeyay waxa way howliba ino bilaaban doona hadda waxa ay soo dhaweyntii iyo bogaantii ahayd waxa ino bilaaban doono ee shirki baa ino bilaaban doona oo shirweynihii ee waqti dheer inuu dhacay rabi uu soo noo dhaweeyay waayay shirweynihii jabhada ayaa qabsoon doona insha Allah mar dhow meel fiican uu ku dhay doona go'aamo dhal galan uu ka soo bixi doona kadib shirki shacabweynaha bilaaban doona ilaa adu shirkan ugu dambeeyo lagu qaa wax saxiixan doona oo meel yani meel mugdi lagu qala saxiixan doona aya ino iman doon markaa insha Allah taana waxa weeye wax mustaqbal aan sugeyno inoo dhacaan adduu waftiga mareekanka imid waftiga mareekanka imid waxaan la soo dhaweeyay si aad iyo aad u wanaagsan albasuri iyo wajifuri iyo maata jamca furan mid laba aad iyo aad u fiican goorma is leedahay waftigu way ka qabgaleen shirka waftigu hadda waa iska daba imanayaa markaa maanta waxaan u maleynayaa bisha waa 24 wixii maanta ka dambeeya ayay u diyaar garoobayaan inay hawsha ay bilaabaan joognaa magaalada la yiraahdo dirri dhabo ee caanka ah taasaa joognaa waxaan lagu soo dhaweeyay si fiican waxaan haddeer fadhiraa hotel aad u fiican oo qabow la rusheeyay dhir wanaagsanna ka baxday joognaa waxa weeye magaalada dirri dhabo waa magaalo madaxda ee dalka Itoobiya la waxaan ugu yimid maanta jawi aad u qurux badan iyo hoteladii maanta ku sugayeen ayaanu hadda waxaanu nasiinaa ku qaadanaynaa annaga usii kacitabaynaa anta waxaan joognaa magaalada dir dhabo oo ah caasimadda labaad ee waddanka Itoobiya magaaladaas oo aad iyo aad u qurux badan oo green ah waxaanu transit ku nahay magaalada dir dhabo oo ku taal magaalada madax bannaan ee magaalada labaad ee caasimadda Itoobiya halkaas oo booska socono jigjiga waxaanu joognaa magaalada dir dhabo oo ah caasimadda labaad ee waddanka Itoobiya annagu hadda ka imaanay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya magaalada aad u qurux badan baan imaanay aad iyo aad la yaabay quruxdeeda iyo wanaageeda waxaan joognaa magaalada madaxda labaad ee Itoobiya ee la yiraahdo Addis Ababa isla markaasna ismaamul gooniya waa magaalo aad iyo aad noo kulli caatiba gelisay oo khaas ahaan aad u qurux badan in jawigeedu hawaduna aad iyo aad u fiican yahay anta waxaan joognaa magaalada Durban korba ku dambeysa magaalada waa waligaa imaanay maanta hore uga imaanay waa markii ugu horeysay taas soo qalbay jiray fikir ahaan maxaad ka haysatay fikir ahaan waxaan ka haystay magaalo aad u qurux badan oo cimiladeeda aad u fiican oo waqti lixdan sano ka hor ilaa toddobaatan sano ka hor adduunka idinku soo mata qara dalka istaag jiray oo hawadeeduna aad u fiican tahay oo dhinac walba galoolka iyo geelu kaga wareegsan yahay jawutina looga soo xagaa baxo adduunkuna ku dalxisto magaalo aad u fiican aad bay qurux badan tahay magaaladan dir dhabo wayna nacajabisay waanan ka helay maarta cimiladeeda maarta qabowga aan ahayn kulaylka badan aan ahayn magaalo aad u qurux badan dir wanaagsan ku taalo weeyaan